aynu maanta halkan u joogno ee ah toddobaadka naasnuujinta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh runtii dad badan baa hadlay aqoonyahanna badan baa hadlay waxa laga hadlay naasnuujinta si weyn baa looga hadlay waxaan doonayaa anigu inaan aniguna laba kalmadood ku biiriyo muhiimadda ay leedahay naasnuujintu horta marka ugu horeysa waxaan qabaa dadkeenna iyo hooyooyinkeenna marka ay inala fahmaan aynu kor u qaadno wacyigelinta ee inala dareemaan waxaynu sheegayno ee aynu ka dhaadhicinno unbay si fiican u suuragelaysaa inay hooyo walba ay samayso naasnuujinta dadkeennu sharciyada qofna ilmihiisa inuu siiyo naaska sharci iyo xeerku ay kaga cabsoonayaan ma jirayaan laakiin qof walba ama hooyo walba iyo aabbo walba waxay go'aansanayaan inay ilmahooga ay naasnuujiyaan marka ay inala fahmaan muhiimadda ay leedahay naasnuujintu waxaanan anigu qabaa dhammaan caanaha kale ee foormulada ah ee la siiyo ilmaha iyo kuwa kaleba ee lala wadaajiyo weliba bilaha hore waxa keenaysa uun in ka dhiman iyo aqoon la'aan ama qofkaasi aqoon maadi ah lahaado ama yaanu lahaan ama aqoon diini ah lahaado ama yaanu lahaane waxa keenaysa uun inaanu si wanaagsan ugu qanacsanayn oo aanu uga dhargin ama aanu uga fahmin muhiimadda ay leedahay naasnuujintu sidaa daraaddeed waxaan anigu dhiirigelinayaa inaynu kor u qaadno wacyigelinta oo aynaan ku soo koobin toddobaad keliya laakiin ay noqoto hawl socota oo dhagaha dadka ka badata oo maalin iyo habeenba aynu ka shaqayno sidii ummaddeenna aynu u gaarsiin lahayn muhiimadda ay leedahay naasnuujintu waxaan haddaba jecelahay inaan laba kelmadood ku daro aniguna muhiimadda ay leedahay naasnuujintu caanaha hooyada ee marka ugu horeysaba soo baxaa waa caano diyaarsan uma baahna preparation ama in la diyaariyo waxay leeyihiin temperature-kii iyo kulkii ugu habboonaa waxaa ku jirta nafaqooyinkii iyo maadooyinkii ugu habboonaa oo ilaahay ugu talagalay ilmaha yar calooshiisa cusub oo aan cidna aanay la simi karin ama aanay taas oo kale soo diyaarin karin caanaha formulooyinka waxaa lagu soo qoraa waxay u dhow yihiin ama ay u eg yihiin caanihii hooyada caano u dhow iyo kuwo u eg iyo kuwo gaari karaya iyo kuwo bedeli karaya midna ma jiraan caanahaasi waa caano uu ilaahay ugu talagalay oo diyaarsan oo ilmaha yar ee soo dhashay marka la eego nafaqadiisii koritaankiisii maskaxeed iyo jir ahaaneed difaaciisii xanuunada kor u qaadidii jirkiisa iyo nafaqadiisa fiitamiinadiisii intuba ay ugu dhammaystiran yihiin oo ilaahay ugu dhammaystiray waa caano aan u baahnayn in la diyaariyo waa caano aan kugu kacayn inaad kharash soo siiso oo qofna aanu soo iibinayn ama aan u baahnayn qof waxaysta iyo qof aan waxaysan waa caano uu ilaahay ugu talagalay ilmaha yari marka ugu horeysaba in uu noqdo caanihii korinayay jir ahaan iyo maskax ahaanba xagga hooyada faa'iidooyin weyn bay u leedahay ilmihii haddaynu sheegnay hooyadiina faa'iiday u leedahay faa'iidooyinka ay hooyada u leedahay marka laga bilaabo xilliga foosha iyo sida ay uga qayb qaadato contraction ururinta makaanka hooyada xilliga ilmaha u dhasho iyo joojinta dhiigga dhalmada ee ka yimaada isla markaaba nuujinta ugu horeysa qayb ayay ka qaadataa waxa ay qayb ka qaadataa dareenka hooyanimo iyo isku xidhka hooyada iyo ilmaha ee mustaqbalka dareenka naasnuujintu ee weliba gaar ahaan xilliga u horeysa wuxuu bilaabaa inuu bound ama dabar isku xidhayo noqdo hooyada iyo ilmaha oo uu kalgacal iyo muxibo uu dhexdooda dhigo waxa ay hooyadu ka faa'iidaa inay kaga gaashaamato xanuunada khatarta qaarkood sida kansarka naasaha ku dhaca oo kale
oo hooyada nuujisa iyo hooyada kale aan nuujini way u kala khatar badan yihiin kansarka naasaha waxay keentaa maskixiyan hooyadu inay ku degto marka ay ilmaheega nuujiso inay gudatay waajibaad ama uu ilmaheegi helay certificationkii u baahnaa marka waxay ka qayb qaadataa moralka hooyada ee xilliga iyadoo waliba waqtiga dhalmada iyo nuujintu yahay xilliyada ay hooyooyinku la kulmaan ee xanuunada qalbiga waxay hooyada keentaa inay qalbigeeda dejiso oo ay aragto hooyadu in ay ilmaheegi ay waajibkiisii gudatay oo uu dhergay oo uu seexday dareenkaasina way keentaa waxa jira faa'iidooyin kale oo badan oo ay leedahay hadaba hadii ay leedahay faa'iidooyinka inta leeg oo hooyadii ay faa'iido u leedahay ilmihii yaraana faa'iido u leedahay bulshadiina guud ahaan ay faa'iido u leedahay oo ay caanaha la soo dhoofiyo ee caruurta loogu talagalaa qaranka iyo ummadda waxa ay khasiraan dhaqaale badan oo geli lahaa meel kale loomana baahna ayaan qabaa caanaha hooyadu way ku filan yihiin ilmaha ilaa iyo labada sano ee loogu talagalay lixda bilood ee hore waxa la doonayaa inaan waxba lala wadaajin ilmahaasi oo exclusive breastfeeding la siiyo ama la siiyo naasnuujin badhax tiran ilmaha yar inta dambana laga taageero marba wax yar u baahan yahay iyo ababintiisii waxa haddaba muhiim ah maadaama oo aynu isla garanay naasnuujintu faa'iidada ay leedahay maadaama oo aynu ognahay dhibaatada ka dhalan karta caanaha lagu bedelo muxuu hayay caanaha hooyada oo markay u yar tahay keena inay caruurtaasi la kulanto shuban waayo masaasada lagu siinayo iyo qaabka loogu diyaarinayo iyo biyaha lagu darayaaba waxay u baahan yihiin nadaafad gaar ah halka aanu caanaan hooyadu aanay waxba u baahnayn waxa ay keentaa shubanka oo galaafta caruurta ee wadamada soo koraya iyo wadamada kaleba oo si weyn kor ugu qaada dhimashada caruurta ama safka hore kaga jira caruurta yar markaaba dhimataa waxaynu u baahannahay haddaba inaynu wacyigelintaas samayno inaynu samayno xeerar wixii laynooga baahan yahay inaynu ku dadaalo sidii aynu ugu taageeri lahayn hooyooyinka sidii ay caruurtooda u nuujin lahaayeen innaga oo adeegsanayna xeerarka aynu qaarna diyaarsan yihiin qaarna aynu doonayna inaynu diyaarino sida xeerkii lagu joojin lahaa caanaha substitutionka ama caanaha bedela caanaha hooyada oo in badan draft ahaa iyadana waa run waqti dheer buu qaatay laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu si degdeg ah u dardargelino marka ay noqoto xagga wasaaradda iyo xagga hay-adaha la shaqeeyaaba waa inay u diyaargaroobaan sidii xeerkaasi uu degdeg ugu tagi lahaa xeer dejinaha sidii uu noqon lahaa mid ka mid a xeerarka ka gudbay nidaamkii loo baahnaayo dhan ee ansaxaa deedna markaasi ay keento sidii aynu u joojin lahayn caanaha bedela caanaha hooyada waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo hooyooyinku fursad ayay u haystaan gaar ahaan hooyooyinka shaqeeya xeerka shaqaalaha dowladdu waxa uu dhigayaa hooyadu inay soo nuujisay ilmaheega oo wuxuu siinayaa markay umushay ilaa lix bilood oo fasaxa xaqna way u leedahay lixdaa bilood ee fasaxa inay hesho waana ay qaataan oo xeer baa u waajibiyey marka way jiraan xeerar taageeraya oo daboolaya galgdaloolooyinkii jiray kuwa kale ee dhimanna waynu diyaarinaynaa anba waxaynu samaynaynaa inaynu taageerno oynu qayb ka qaadanno sidii aynu u buuxin lahayn meelaha galdaloolooyinka ay naga dhiman isla markaa waxaynu bilaabaynaa wacyigelin ballaadhan oo sanadka oo dhan socota oo aynu hooyooyinka ku wacyigelinayno sidii ay caruurtooda naasnuujinta ay uguna bilaabi lahaayeen waqti dheerna ugu wadi lahaayeen taasi waxay keeni doontaa inay badbaadiso ilaahay baa wax badbaadiya nafo badan oo caruurta isla markaaba dhimata ama u dhimata xanuunada faafaa ayay qayb ka qaadanaysaa inay yarayso waxay keenaysaa inay kor u qaato caruur maskixiyan iyo jir ahaanba dhammaystiran waxay keenaysaa in la helo bulsho markaa caafimaad qabta oo fayow oo mustaqbalka noqota bulsho isku kalsoon oo dheelitiran oo leh waxyaalihii looga baahnaayo dhan
taasi waxay keenaysaa inay kor u qaadato qiyamkii bulshada waanan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan inaan qaybteenna oo qaybta koowaad ka qaadano sidii aynu umadeena iyo bulshadeenaba ugu dhiri gelin lahayn macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121